وفدي بلارن وورك عيسى سفيرك مريكا غوفر دي ايتوبيا يهاي دي يو اس اي ايا بوغشا كويمي ديان كينا سومالي دي ايتوبيا وحانا قرون كديارة ده هاكو سودوي يقار كمي دي مسولين تا وغصر رئيسة دولة ديان كسومالي ده وكمي دي هاي مدحوين كوحيقين كا اهنا وزيرك عافماتك مضانا عبد الفتاح محمود حسن اسلامر كان وحي سوين دي مشاريعها كالدون اي بحسي هاي دي يو اس اي وفتيغن ايا وهرنتي ببوغدي سيلد حولها اي مقالة تشكتيغا تاسي او كسو اندين ديين حالة دو قود اي سيلد حولها اسلام مركان وحوق ورئيسي كلاياشين قار كميدا اوضياشا ديغانكا اي كول قالا سيلد داسي تاسي او اوضياشا اوغا وربحيين حالة دو قود اي سيلد داسي ايوغو شاقين اي حالة دو سيلد واناكسنتها اسلام مركان اوضياشا ايا كعصدي ان اي لغا تاقير سوقين تحولها أنا فرحت نوقت هاي يعني شقوقين كان سوق بنيني مارتي دينا حوله ومارتي يعني قسندك لي هي مارتي دول دكان كسو مالدة ومارتي مارتي وكفانه تاسو واحد مارتي إن كلي حوله بدن كسوق بنيني شقوقين كان أن قبلنا بحكم ده إن أنا سكوا حبنا ضد كحولة دقت هذا إيوه سوقي هذا أما دلك جودي سياسي ورشده وكله أنا زريت هالنقطه موجه هالنقطه iyo dadka maartay u baahan xoolaha maartay dal gudiisa laftiisa iyo inaan maartay wixii u baahda dibadda inaan si sharci maartay u dhoofinay kadib waftigan ayaa u soo kicitimay xafiiska cilmi baarista ee dawladda deegaanka Soomaalida kadibna waxay kulan ballaaran la yeesheen maamulka xafiiska cilmi baarista oo ka mid yahay ku xigeenka xafiiska cilmi baarista dawladda deegaanka Soomaalida taasi oo masuulka uga warbixiyay xaaladda guud ee ka jirta deegaanka Soomaalida Itoobiya dhinacyada cilmi baarista ay sameeyeen natiijooyinkii kala duwanaa ay ka heleen kadib waftigan ayaa u anbabaxay xarunta caafimaadka xoolaha ee faafan iyagoo soo kormeeray xaaladda ka jirta xarunta caafimaadka xoolaha ee hay'adan USAID ay ka geysatay gacan weyn dhisitaanka xaruntan hay'adan ayaa mashaariic kala duwan siisa dawladda deegaanka Soomaalida waftigan ayaa markay ku soo laabteen magaalada Jigjiga waxaa loo diyaariyay qada sharaf qataas oo ka soo qayb galeen masuuliyiinta dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo horkacay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo uga warbixiyay horumarka ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya kadib madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa gudoonsiiyay abaalmarin kala duwan oo ay ka mid yihiin dhardhaqameedka Soomaalida gaar ku leeyihiin waftigan ayaa aad ugu riyaaqay hadiyadaha la gudoonsiiyay iyo sida weyn ee loogu soo dhaweeyay deegaanka waftigan ayaa booqashadoodii markii ay dhameysteen u anbabaxay caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa Maxamed Diiri oo guure xafiiska xiriirka arrimaha dawladda dhaqanka iyo dalxiiska Jigjiga